shirkadda Marin Group oo 10 sano uu dambeeyay ka shaqeynayay sarifka lacagaha qalaad ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabeen howlihii ay umada u hayeen 2 bishan July. Warkaasi waxa faahfaahinaysa wariyaha Nimca Kalsan. Shirkadda Marin Group oo ka shaqeyn jirtay sarifka lacagaha qalaad muddo ka badan 10 sano oo sanadkii 2020 qasaare ku dhacday ayaa waxa ay la tacaalayeen kasoo kabashada qasaarahaasi ka soo gaaray sarifka lacagaha qalaad. Shirkadan oo si casri ah u shaqeyn jirtay ayaa waxa u suurta gashay inay dib uga soo kabato iyadoona aad loo hormariyay maamul ahaan iyo qalab ahaanba. Marin Group oo horey loogu bartay hufnaan iyo hawlkarnimo ayaa dib u shaqo bilowday 2 July 2021 sida maamulka shirkadu ay iclaamiyeen xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Nairobi. 2020 cisho ee la soo dhaafay maamulka shirkadu waxay sheegeen inay wadeen diiwaangelinta macaamiisha shirkadda tabashada ka ahaa nooc walba rabtaha ahaatee sida dad lacag ka maqan yihiin. Maamulka Marin Group oo khudbado kala duwan ka jeediyay intii xafladu ay socotay laakiin biyadheedu ahaa dib u hawlgelinta shirkadda iyo xalinta tabashooyinka macaamiisha ayaa waxay isku raaceen inay diyaar u yihiin inay qanciyaan macaamiishooda wax kasto ka tabanayaan. Waxa kale oo ay sheegeen inay jiraan dad dana gaar leh oo ka shaqeynaya magacdilka shirkadda maadaama shirkadda ay ahayd welina tahay mid sumcad ku dhexle Soomaalida iyo dadyowga kale. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya gudiga cusub ee loo sameeyay shirkadda Marin Group, xal u raadinta wax ka qabadka horumarinta shirkadda, war xuma tashiilku wax ma taro, dembiguna ruuxa un buu hoojiyaaye waxba kuuma keenayo. War xuma tashiilka shirkadda laga sheegahayo ee faraha badan ha la iska daayo, hana laga tanaasulo. Shirkadda waxqabadkeedii iyo la xisaabtankeedii iyo xog ogaalkeeda ha la soo raadsado. Waxaan rajaynayaa halkan in uu gudoomiyuhu iyo gudiga oo wada jiro ay kaga soo jeedinayaan qodob aad u muhiim ah. Qodobka koowaad waxa weeye waa magacaabida gudiga. Gudiga howlaha guud ee shirkadda Marin Group, gudigaas oo micnihiisu u yahay gudiga xal u helida dhibaatooyinka shirkadaasu soo food saaro, kuwa hore u soo food saaray iyo kuwa hadda dhici karaba. Gudigaasu wuxuu leeyahay saldhig of wuxuu sameystay xafiis, xafiiskaasu wuxuu ka furay meesha la yiraahdo Slim Mall dabaqa 4aad. Xafiiskaas oo waxa laala wixii cabasho ah iyo waxa laala wixii dhibaato ah oo xal uga gaarayo gudigaas oo sidii hore u sheegayba gudoomiyaha uu madax u yahay Sheekh Cabdullaahi. Qodobka labaad ee shirkadda ay caawa ay ka hadashay ama ay isla go'aansatay waxa weeye dib u furidda diiwaangelinta macaamiishii aan wali soo diiwaangelinayn, kuwaas oo laga doonayo taariikhdu markay tahay 2nd bishan July inay bilaabaan inay soo diiwaangeliyaan, ayna ku eg tahay 31 July. Intaas waxaa laga codsanayaa qof kasta oo macaamiil ahaa in uu isku soo diiwaangeliyo waqtiga intaan la eg. Qofkii aan isku soo diiwaangelinin waxaa dhici doonta inaan dib aan systemkaas aan loo furi doonin. Qodobka saddexaad waxa weeye shirkadu sidii hore u sheegtayba inay shaqo bilaabayso bishan June, taas oo bishaara ah bishan July, taas oo bishaara ah umadda macaamiishii dhammaantood gaal iyo muslim waxay ahaayeenba ee shirkadda Marin Group ay aad u sugayeen, taas oo ah bishaara caawayta aan ku wada faraxsanahay. Waxaa sharaf iyo mahad ah dadka aan la shaqeynay oo ay ka mid yihiin maamulada sare sida Cabdalle inay ii fududeeyeen in wax walba oo shirkadda horumarkeeda iyo horsocodkeeda aan ka ogaado. Diiwaangelinta haddaan u soo noqdo, marar badana waxaa la dhahay hal isdiiwaangeliyo oo suldaanka u soo cadeeyey. Dad badana ka cagajiidayo waa noogahay sababa khaasa iyo sababa maaragtay gooniba ha noqotee. Qofku dhahaya waniyo waxaagi kaa lumay ayaan rabaa inaan ku celiyo, laakiin soo qoro aan isla fahanna wixii
adleedahay hebel uu xujiray maya waxba problema la wadaayo shirkadaani ma aragtay sheeg waa iska afo waa waxyaala saas oo kala aad oga tagaysid waxyaalihii adiga xaq aad u lahayd waxaan leeyahay macaamiisha Spain group waxa ka maqan socodayso is soo diiwaan geliya fursadaani waa fursad qaaliya kambanigaani waa kambani hore u socda gudoomiyihii iyo qiyaarta iga horeysay ayaa horta warkiga dhameysay waa mahadsantiin Allah idin barakeeyo ilaahay aanu mahadcelinaa maanta markii ugu horeysay aan shirkadan suudib ku soo gaaray aan arrimahaydan ka hadlo waayay waxyaabaha ugu muhiimsan iyo warkii hadda xoogiisa waa gudoomiyaha iga dhameeyay laakiin alxamdulillaah waa waxyaabo yar yar aan rabaa inaan baraarujiyo insha Allah waxyaabaha ugu muhiimsan sanad iyo wax shan bilood ku dhow iyo afar bilood ku dhow ayaa horto dibkii markuu na gaaray shirkada gaaray ka soo wareegtay waxyaabaha ugu muhiimsan oo noo qabsoomay waxay tahay in shirkada maanta waxyaabihii hore oo dibku soo gaaray ama ciladihii keenay ama aasaaskii hore oo khaldamay in maanta aanan khaldamayn insha Allah wax badan ay saxan yihiin arinta diiwaangelinta ayaa rabaa suldaanka warkiisa in aan xoojiyo arinta diiwaangelinta waxay bilaabatay 28 Febraayo 2021 sanadkan ilaa 30 May ay socotay muddaas intaas dheer waxaan markasta ku dadaalaynay ama la tacaalaynay sida aan dadka ku di xoolaha ka maqan yihiin loo diiwaangelin lahay annagoo markasta muhiimada saaraynay ummada shirkada wax ku tabaayo inaan sax u cadeyno marka arintaas aan xoog saaraynay oo intaas oo maalin socotay oo intaas oo video ah iyo intaas oo qoraal ah intaas oo shirkada dhaatadeeda ku soo baxday xogteeda waxaan xoog saaraynay in barnaamijkaas uu sax ku noqdo ama uu hirgalo arintaas aan rabaa inaan suldaanka xoojiyo aan ku dhaho wixii ka dambeeyay fursada diiwaangelinta waxaan seenay muddo bil ku aadan oo bilaabo doonto 2 bisha July 2021 July waa muddo bil ah bishaas aan fursad u sii doono dadkii diiwaangelinta ka qayb qaadan inay is diiwaangeliyaan qof kasta oo ana ka qayb qaadan diiwaangelinta waxaan aad ugu codsanaynaa inuu diiwaangelintaas aqbalo min fadlan waxa aan la baryo tameyno oo maalinka sidaad u taaganahay oo gudoomiyaha iyo afayanka ay u qeylinayaan waa xuquuqdi ka maqneed oo shirkada ku sheegatay in aan xaqiijino oo kaliya wax kale oo barnaamij laga rabo ma jirto anaga idiga cadeeyneyno barnaamijkaas sameeya diiwaangelintaasna ka qayb qaata dadkii hore u heysta koodka ha sameeyaan kuwan heysana shirkadu system ay u sameysay kaliya ha dhaho qofka qofkaas ayaa lacag iga qaaday meesha commentiga oo arki doona marka foomka buuxinayo ha ku daro qofku ha ka hadlo qaababkii laga rabo oo kaliya fiidiyo ay jiro gudiga ay sii doono xafiis laga furay Kenya Nairobi uu ka furay xafiiskaas Slimol Gurin uu ka furay yahay xafiiskaas booqda website-da iyo email-ada iyo taleefannada kala xiriir leedana shaashada aad liis saari doona idaacada aad soo sheegi doonto barnaamijkaas waxaan jecelnaa lahayn in barnaamijkaas dadku u dhuglaadaan aqbalaan awaamirta aan idin ka codsanaynaa noo sameysiin qodobkii ugu muhiimsan oo aan rabaa inaan ku soo qatin waxay tahay waxa loo baahan yahay tanaasul waxa loo baahan yahay isku sabar waxa loo baahan yahay isxilqaamid waxa loo baahan yahay in arinta culus macaamiisha iyo shirkada iyo gudigeedaba inay u dhawaaqaan Naciima Kalsan Somali Cable Nairobi